عبد الرحمن دعالة بيلي وزيرك وزارة مالية دا حكومة دا سوماليا ومان توربه انتا كولا هدلي مقالة دا مقدشو ايا فافاينك بحيي الشرار وقايب غالي قار كمي دا ودام دا عالمكا وحنا وشاقين ميل هاكسان اي مريسو قرشاها دين عفين تا سوماليا سيقار وحو حسي ان جيران ودامو ايا هيا دا كولا دالك اللعاق وحنا وشاقين ان السيابك لدوبان اولا معاملين حيلي غان ايكا صوبحين كان انتي ولوغو بحنا سوماليا انستوشن dadka waxay nagool hiwaa badan yihiin IFIS qolal la yiraahdo jira oo baananka u badan waa baananka la wada leeyahay ama adduunku ha wada lahaado ama group of countries ha wada lahaadaan ama wada kaliiba ha lahaado arabtu institutions bay leedahay arab fund for economic social development baa jira arab monetary fund baa jira lacagta oo sida adduunku kale laakiin carabtu ku kooban wadanadu qaar bay leeyihiin abu dhabi fund baa jira saudi fund baa jira kuwaiti fund baa jira mid qolal walba fund bay leedahay qaar waa fanaand ka weeyar ama institutionada qaarna waa wadan waxay nagoolay weyn mid walba gooni ayaa loola ayaa loola tacaamula mid walba gooni baa loola falgala mid walba deynta ay nagu leeyahay sidoo nagu deyn la habay leedahay habkii inay ka shaqeeyaan oo aanay ka seexan baan inuu ku tiri jirnaa anagu taayada qabsanay iyaduna tooda inay iyaduna tooda qabsadaan meeshii wadana wada leeyihiin in wadanada laga hadlo oo wadanadu hab u sameeyaan ya mathala waxaad ka soo qaada African Development Bank adduunka oo dhan baa wadale inta ugu badan baa World Bank adduunka inta ugu badan baa boqol laba boqol oo dhowdhow wadan ayaa wadale hay'ad muxuu lacagta adduunkuna iyaduna waa saaso kale marka mid waliba hab buu soo mara si uu kaaga daayo deyntiisi ya World Bank waxa weeyaan kugu lacag badan marka la eego hay'adaha noocaas oo kale 500 iyo 1 milyan ayay nagu leeyahay IMF oo 350 milyan ayay nagu leedahay African Development Bank waxay nagu leeyahay 170 milyan ayay nagu leeyahay dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday kororka dakhliga miisaaniyadda dalka sanadka soo socda waxa uu bogaadiyay mushaar kordhinta dawladda uu sameeyay ciidamada xogga dalka maanta waxa ka muuqda budgetka waxa weeye inay noo suura gashay in ciidanka kaynta ku jira ee $130 qaata ya $100 qaata runtii inta kale waa iska waxyaalay oo cuntay waxa inta dabaatan lagu daray ya arinta waa la isla rogoy waa la isla eegay dhinac walba laga eegay waa la siixan waayay in wax lagu dari waayo way socon weyn meel kasta wax naga nala tagtay meel kasta wax nala tagtay bool in dabaatan lagu daro ayaa arintii runtii lagu guuleystay waxaanan filayna marada hadaan dhexda ku xidhnay inta ay ka badan inaan siin doono ciidamadu waxa wax ka badan bay mudan yihiin ciidamadu dalka ku xaslanaya weeyaan hanti ayay weeyaan dalka xaslanaya dalan ciidan lahayd dal ma aha warigiina ku noqon maayo marka aad baan ugu hambalyeynaynaa ciidamada shaqada hayaan runtii dalkeenna inay soo xasladaan security-sa sugaan ayaa la isla gartay marka inta yar in loogu kordhiyo dadweynaha Soomaaliyeed aad bay ugu faraxsan yihiin bisha Janaayo ee sanadka soo socda ayuu dhici doonaa fadhiga ugu dambeeya ee dancafinta Soomaaliya xilligaas oo la qorsheynayo inay isugu yimaadaan shir guud ahaan dalalka iyo hay'adaha kula deynta dalka Mahad Mutawakkil Shabeelle TV.